war magacaaga isii maweelaw aabaha magaciis maalin boorow magacii xumaa wariya daymada xishoodka markaad luquntaa dadabta naagta ninka ay jeclaato si kasta uu u xumaado ninkaas oo keliya ayay indho u leedahay, laakiin naagta ninka haddii ay nacdo si kasta u wanaagsanaado ninkaas laguma soo karaayo. mamahay awoodaan adiga kugula doodo, maxaa yeele aniga xaggaaga aad baan uga jilicsanahay. daacadnimo haddii aadan igu qaabili karin xataa khiyaano, anigaaba diyaar u ah inaad igu qaabishid, maxaa yeele दरअसल हम जब भी हिचकी ले रहे हैं अच्छा कौवे का आवाज आ रहा है भाई क्या खाए थे वेल आई हैड ए मालंच ए भाई वरिया अधिक दिजीसो साहिब की आया दिशी हदन वहा दोने से मैं विल किसी ने दिशो मिदस्मिदा का येले मा ए गोविंग अन इक मैरिन वरिया अन मैं इगर के दिला स्टूपिड बाता शिले मोले ने का मोले हद शी नो सामल की सस्वाद लो या निको वेना आ इसको दूर दूर तुमसे रहना कितना मुश्किल हो गया हो गया हो गया जो हो गया तो हो गया मेरी जान बेचैन करते फासले मजबूरियां magaca ruba aad baad u qurux badan tahay magacaadana ka sii daran arabkii ilka waa isgaaraaye hooy camalkaaga see waaye cadceeduma kugu dhaafaayo cayni colkuuma kuuraahay maartas marka aragto balaagaas kacta maxaad iskaaga dhigaysaa jiliinle wada yaqay jiliinle i dhegaysa sidaadaba haddii naag kale aan kugu arko ogow haddaba kawankaasiinaa marka idiska dib maxaad
ninkaana waa wasiir dowlo anigana ra-iisul wasaare ayaan kuu ahay ninkan wuu kaa oysiinayaa adiga anigana waan kaa qoslisiinayaa 7 daqiiqo kadib wuu kaa tegayaa laakiinse aniga 10 qarniyo hadda ka dhiman waan kula nool